بسم الله الرحمن الرحيم وعشرتني تعانها يا بي اتش بي يكو بحي لغدا افقا صوماليغا عشر كينا نحوكو سابسان ياسي او سسعر لهايد كوركو غوهر ايه لغدا بي اتش بي تغان مركو غوهر ايسا وحاينو صوت دارينا لوكر سيرفر كيني ايينو صوت دارينا ستارت ايون لهاينا كانوا ما يسكو يالكو ولي مينو غارين كبعدينا واتسكا كان صلايسا حدا دونتي هل كان ايات كو بنجرين ايسا انو نور البا مبوغن كرتيد وندوس كاغا غويسا رارادين كرتيد هكا ينو كوبين غريسان انا سو واحد سمينا فيل كين هو ري واحد لها هالو وول دوت بي اتش بي مو قاعد انتو وين كرتا دون دحو بحين كرتا 10 كلابات دوت بي اتش بي سيدا درتيب وحن فرينا بي اتش بي تاج سكيني وين فرينا marka doonaysid marka inaa soo saartid qoraal php ama xisaab ama function isaaadeen waxaad waa inaad ka horeysaa echo echo bayn dhahayna markaan doonayno inaynu string ama xuruuf oo aynu casharada dambakaarka doono soo saarno kale double quotes-kaas aynu ka horeysina ama single quotes waxaan dhahayna asalaamu qoraal so waxaan ku xulaynaa semicolons semicolons-ku aad bay muhiim ugu yihiin php da casharada dambe ayaynu ku eegi doonaa inta haddana save karayna horu inagu save karaysna waxaynu tagno folder-keeni localhost slash php 10 buu ahaa waxaa ku jira php tags oo maran iyo hello world.php so halkan aan kaga dari karnaa waa dhihi karnaa halkan waa ku qori karnaa waxaan dhihi karnaa hello world php haddaad intan halkan ku dhufo marka assalaamu calaykum walaal ayuu soo saara sidoo kale markaad doonaysid inaad soo saartid qoraalkaas oo kale waxaad kula ku soo saari kartaa printi printina waxaad ku soo saari kartaa qoraalkan kaas oo kale wacalaykuma salaam tusaale ahaan marka wuu isku hor darayaa waxaa loo dhexaysiin karaa break ama break ahaa html ka marka wacalaykum salaam horuu ku diray laakiin halkan waxaad inu dhahno echo break break html ka ahaa break waa saf karayno wuu jibinayaa lain labaad ayuu ka dhigayaa markaad doonaysid inaad soo saartid oo kale soo printina waa qaab labaad oo xusuus saari kartid markaad doonaysid inaad soo saartid xisaab oo kale echo baa dhahaysaa 5 plus 3 ayaad dhihi kartaa soo haddaynu intaan iyana saf karayno waa soo saari doonaa 8 waa isweydiin kartaa sababta uu soo saarayo 8-da xisaabaadka waxaasoo dhan waxay ku dhisan yihiin php-da aday aad ayaad u mahadsantid.